walaal waxaan idiin sheegay hal qiso birda waa cibro dhulka qaarkiisa lagu nabsaday hadda ka hor waxaa dhacday nin xaaji ahoo miskiina waa lixdamaadkii dhowr iyo lixdankii nin xaaji ahoo soomaaliya xaji xaj ku tegay baabuuro iyo tareenno iyo diyaarado badan iyo waxaas ma jirin wuxuu ka baxay jidda maka madiinu ahayd xaaskiisi yaa la socota markii uu ka soo noqday madiina jidad laamiya xataa ma jirin dhulkaasuu fakhri buu ah waagaas ayaa askari jidka istaajisay nimankii askarta ahaa ee boyntigaas joogay islaantiibaa hunguri ka galay xaajigaas watay way dejiyeen labadoodiiba markay dejiyeenna waxaa islaanti waa lagu xadgudbay way iska aamustay odagii dhinac baa la geliyey iyadana dhinac shibay tiri waxay tiri ama odagana lagaa dilaa balaayo kale intay kuu raacdo ceebtii iyo xadgudubkii ama haddana odagana lagaa dilaa ya iska aamustay markay soo dhowaadeen oo gaarii ka soo baxeen meeshii ayay odaga u sheegtay odagii baa baxay ani xaadisada waxaa ii sheegay nin odaya oo da ah oo soomaali ah oo dhulkaas dadkii ku koray 100 sano ka hor xijaas waxaa dhacday marka maxaa dhacday ninkii oo dee cirdigiisii lagu xadgudbay oo caraysan miskiina baa yimi wuxuu imaaday jidda subaxdiiba wuxuu tegay safaaradda soomaalida safiirkii buu lahaa wuxuu ku yidhi saasaa igu dhacday waa muwaadin soomaaliya safiirkaa madaxu waraaqihii weli maanan keyno waxbaa maaragtay weli wasaaradda iyo kamaana soo dhammaano meermeesi saasua bal waa fiirinayna xaaladda waa fiirinayna nin oday odayaashii soomaaliyeed oo hore ah oo dhiigga lahaa oo dadnimada lahaa oo cizada iyo sharafta yaqaanay ayaa hor fadhiyey hortiisa fadhiyey intuu ishayn waayey buu dharbaaxa safiirkii kaga soo gooyey labada indhood buu jaray kaasuu yidhi kayr mas-uul dameer ahbaata muwaadin baa kuu yimi cirdigiisii lagu xadgudbay waxaad meesha u fadhidaa isaga khidmadiisa weey markaasaa leedahay miic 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 soo bee ninkii buu gacanta soo qabtay nin la yaqaanana wuu ahaa soo kaxay wuxuu u keenay boqor faysal oo markaas wuxuu yahay amiir dhalkan xijaas markaa mas-uulka isaguu soo geliyay dhegaysu yidhi ninkan dhegaysu ninkii talada wixii buu u sheegay rofaysal wiilkiisi kulli waa dhinteen hadda sucuud alfaysal la dhihi jiray wasiir khaarijiya ahaan jiray oo markaa wiil yaraho isaga la shaqeeya u yaar kaalay sucuud bax diyaarad helicopter hal diyaarad bay haysteen qaado 4 nin oo askarta meeshaas joogta soo xira keena taxqiiqiya arrinteeda iyo soo ogaada wax yar haddii la keenay nimanka la soo qabtay wuu baxay ninkii nimanka uu soo tusay waa la keenay xoogaa haddii la jugjugayay waa qirteen arrintii horagu gooyay buu yidhi afartoodaba ha la salbiyo hana la dilo afartiiba waa la dilay markii la dilay ayaa maydaankii qisaasta jidda lagu samayn jiray dad baa yaqaanay reer xijaas joogi jiray yaa maydaanulbeyca meel la yidhaahdo jidda bartameeda ku taalla waxaa jirtay dadka qoorta qisaasta lagu sameeyo ama xuduudda lagu oofiyo halkaa ha lagu salbiyaa yidhi dadkoo dhammi haddaa wadaan waa dhowr iyo lixdan sideed iyo lixdankii meelahaas asbuuc wax ku dhowey meesha 4 askari saarnaayeen iyagoo meyd ah taas baa waxay keentay iyo xawaadista la midka ah baa waxay keentay in qof dukaankiisa dhulkaas xijaas markay ammaanka inuu marada intuu saa u saaro dukaanka aanu quful ku xirin iska dhaaf waxa ku jiray quful aanu ku xirin xataa albaabka ma xiray mara unbuu saa u saaray bas salaaduu aaday masaajidku aaday mana ka baqayo miftaax yar insaa looga qaado waxaa dhacay gaf wey gacantu gacantaa maqan nina ku dhici maayo in la salbiyo dhulka ammaan wey marka ma fahamteen xikmadda inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wa yascawna fi lardi fasaada an yuqataluu yuqataluu وإن آد لو دلو
بلي إلهي وثيقة مبالغة آدين لو دلو ما هذا عي توجا قاتلك أه يا قاتلك أه هذو نبض قاله كن كلاكد بيو ينا واحد لاي يا قبيلك هذو هوس قشره أو يراه قصاص لقاه في المايو أو لحري ماي أو لدلي مايو هذو يراه قبيلك ها أجادو قبيلك لفت جيسا كن كلاين لقد لاي بغير حق اكد منايان هل قف بقصاصي سديدين فسهاد اي سمين ايام بل ايق وضياشاس قبيل كاس رير كاس فسهاد اي سوك المين ايام تاسوي ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها هدا دي دو قصادة لقد فسهاد